kubadda cagta qaranka Soomaaliyeed ee 17 jirada ka hooseeya ayaa maanta si heer sare loogu soo dhaweeyay gegida diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho, iyadoo halkaasi lagu qabtay munaasabad kooban oo lagu soo dhaweynayo dhalinyaradaasi ee guusha taariikhiga ah ka gaaray koobka Sakafa ee ay martigelisay dowladda Ethiopia. Garoonka diyaaradaha aadan cadde ee Muqdisho ayaa waxaa soo buuxdhaafiyay boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir si ay u muujiyaan guusha taariikhiga ah oo Soomaaliya abid ay ka gaartay shaashadaha caalamka marka loo eego dhanka kubadda cagta. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waalidiintii dhalay dhalinyaradii u ciyaaraysa qaranka Soomaaliyeed qaybaha kala duwan ee bahda ciyaaraha iyo marti sharaf kale, waxaana halkaas si wada jir ah dhalinyarada loogu muujiyay guusha ay ka gaareen dhigooda South Sudan, isla markaana u rajeeyeen guulo la mid ah midda ay soo hoyeen. Waxaan gaarnay guul muhiim ah oo aan Soomaalina u soo wada gaarnay. Waxaan rajeynaynaa guusha midda mid si weyn la gaari doono. Ku dhawahay TV-ga CBA, horta dareenkayga maanta waa loo jeedaa runtii farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta boqolkii boqol waaye qof kasta oo Soomaaliya maanta dareenkiisa boqolkii boqol runtii ah oo maaragtay aad u faraxsan, maadaama qof kasta oo Soomaaliya hamiga uu lahaa maanta la gaaray. Rajada aan lahayna maanta ee Soomaaliya ay guuleysato guuleysanay, alxamdulilah. Maanta waa kanaa koobkii maaragtay lagu mashaxreydanayo oo lagu dabaaldegayo. Intaasi kadib, kooxda 17 jirada ee qaranka Soomaaliyeed ayaa loo gelbiyay aqalka dalka looga arrimiyay ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, iyadoo isla halkaana loogu qabtay munaasabad kooban oo ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya si markaasi loogu muujiyo dareenka farxadeed oo ay gebi ahaanba la qaban bulshada Soomaaliyeed oo aad u muujinaya guusha taariikhiga ah ee la gaaray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mid mid kooxda 17 jirada ee qaranka Soomaaliyeed u guddoonsiiyay bilaad sharaf oo ay ku muteysteen guushan baalka dahabka ah ka gashay qaranka Soomaaliyeed marka loo eego shaashadaha caalamka ee kubadda cagta. Waxaa intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay oo uu marka ugu horreysay uga mahadceliyay dhalinyarada dadaalka iyo isku xirnaanta oo ay ku muujiyeen bartamaha garoonka, isla markaana taasi ay u horseeday buu yiri guul aad ay ugu farxeen dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Inaan magacayga iyo magaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin inaan ugu mahad celiyo dhalinyaradan madaxdii hoggaaminaysay xiriirka kubadda iyo wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisa ee aad iyo aad howlahan usoo wada garab istaagay ee si wada jir ah iskaashi ah uga soo shaqeeyey ee maanta meesha aan taagannahay hawshaas soo gaarsiiyey. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhalinyaro aad u da'yar oo curdanaa oo 17 sano iyo ka yar jira, waaya magaca Soomaaliya waxa meeshaas geeyey maanta. Inteenna waaweyn iyo inta ayaga ka da'weyn oo dhalinyarada ah oo dhan soo laguma laha meeshaas inay haddana ka sii qaadaan meel ka sii weyn geeyaan. Waxaa intoo kale iyo in dheeri a ku daray oo sameeyey dhalinyarada maanta u istaagtay in ay dalkan ka furfuraan maragga gacmaha argagixisada iyo nabadiidka iyo dulmilayaasha rabo ummaddan in ay ku hayaan meesha ay maanta joogto meel ka sii hooseyso. Intaasi kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariimo kala duwan u diray kooxda Al-Shabaab ee dagaalka lagula jiro, isla markaana sheegay intaasina guul laga gaari doono, isagoo fariin adag u diray dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. 15 sano ay nagu qaadatay inaan fahamno waxa meesha noogu jiraahi inay masiibo yihiin oo magaca diinta wata, diin inaanay ahayn, dad inaanay ahayn, bahalla ay yihiin, arxanlaawayaal ay yihiin, dadka yacni kunkun iyo boqol iyo kumana u dilaayo inay yihiin, haddana aayaadka Ilaahay munasalka ay deliishanayo isma galaan.
اسمه جلان أفر يتبنك أكتوبر وما عنده ولا حس ينصامر لوحد معي هي آية قرآن إنه قفصي دلي شدو اسمه جلان مال إسلام جلان دات كاس واحد دات كان ساين وأنا رسول جوجين شن يتبان سنين على جوجان هدي أن مركز شن يتبان كسنة سيدان أبدا مجرني سيدان أفكير جرني سيدان أبعب سجرني سيدان محاكورة أبو خلدم جرني سيدان محاكورة هدان دان كسوغنانو شن يتبان سنة شن يتبان سنة كلام كسوغنانو إلا إنك عرب تران عبد القادر محمد CBA TV مقدشو